hay'adaha oo gobolka banaadir run ahaantii far ku gudan far weynana ku gudan dhowr dhacdooyin ay waxaan aragnay ee ka gaabiyeen dhowr jeerna waa ka hadalnay dhowr jeerna in aan la xisaabtamayno waa sheegnay laakiin hay'adaas far ku gudan waajibaadkoodana way gudan laayeen xukuumadda federaalka Soomaaliyana inay waajib cad ka gutaan marka hore waxaan nasiib dar ah een gudoon korto ay ku mahadsan yihiin sidii xeerosaadka ay u ilaaliyeen waqtiga salaada ay yiraahdeen salaad hala soo tukado kadibna hala soo laabto aad ay ugu mahadsan yihiin weena ku amaanan yihiin waxaan noogu qoran xeerosaadka 6 saacii bar marka la gaaro in ma aragtay xilibanada ay soo tukadaan laakiin xilibanadu inay iska baxaan oo ay soo laabanin run ahaantii wax qurux badan ma aha inay ma aragtay waqti walba waqtiga ilaaliyaan arintaas aan taakiidina een markaan ajendaha gudaha u galo horta marka hore inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto luul abdulaziz sheekh een marxuumadaas ehelkeedii qaraabadeedana sabr iyo iimaan allah ka siiyo een arxan laabahaas oo wuxuushka ah sida naxariis darada u dilayna een in cadaalada la maryaahay waa wax waajib ah oo bii kama dhibcaana een arintaana waa arin qof walba muwaadin Soomaaliyeed inuu u istaago ee mudanta shakhsiga waxa sameeyay shakhsi qabiil lama aha in loo fiiriyo qabiil iyo wax la midna ma ahan waa in cadaalada la marsiyaa een waxa kale oo adkeenaya gudi dhowr jeer waxaan aragnay dhacdooyin badan oo gudi loo saaray oo shimbiriyo hees ku dhamaatay marka gudi waxa loo saaro gudi ha loo saaro maxuma laakiin waxaan rabnaa shaqadan si dhab ah in loo qabto oo waajibkanaga dastuuriga ana arintan la marsiyo oo gudiyadii hore la saari jiro lagu kala tagi jiray inaysan naqanina taas waxa u soo jeedinaya gudoonka xilibanada sharafta leh ayagana waxaan tala ku soo jeedinaya in mooshin la qoro oo mooshinkaaso loogu yeerayo hay'adaha amniga ku shaqada leh gaar ahaan hay'adaha amniga gobolka banaadir hay'adaha amniga gobolka banaadir waxaa ka sareeyo hay'adaha amniga qaranka hay'adaha amniga qarankana waxaa ka sareeyo wasaaradda amniga waa in wasaaradda amniga ay noo keentaa hay'adaha ku shaqada leh amniga tusaalo taliska booliska iyo kan nabad sugidda waa inay hay'adaha qaranka oo ku shaqada leh procedure-kii dastuuriga ah oo aan xaq u lahayn waa inaan marsiinaa oo arintan aanan ma aragtay la dhidhiilsanin waxaa aad wax loogu xumaada ah waa laga sheekeeyay gabar ayadoo uur leh shan caruur oo agoon ah haysata in maaragtay dhacdadan lagu sameeyo waa wax aad loola yaabo maadaama marka caruurtaas agoonta aabahood uu dowladda Soomaaliya u shaqeynayay hooyadoodna ay dowladda Soomaaliya u shaqeynaysay dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay kafaalo qaado noloshooda because waa arin aad masiibo u ah arin aan loo adkaysan karin waaye dowladdana ma aragtay inaan arintaas ku pressure gareyno hay'addii dalka ugu sarreysayna waa annaga annagana waajibaadkanaga inaan arintaa ka gudunaa loo baahan yahay marka haddii marka hadda waxaa la ii sheegay oo in meedkii aan weli la duugin reerka gabadhana ay dhaheen ilaa ay cadaalad ka helayso gabadhaas inaan meedka la duugeynin hay'adaha oo gobolka banaadir run ahaantii far ku gudan far weynana ku gudan dhowr dhacdooyin ay waxaan aragnay ee ka gaabiyeen dhowr jeerna waa ka hadalnay dhowr jeerna in aan la xisaabtamayno waa sheegnay laakiin hay'adaas far ku gudan waajibaadkoodana way gudan laayeen xukuumadda federaalka Soomaaliyana inay waajib cad ka gutaan ayaan soo jeedinayaa weena fashilmeen run ahaantii dad fashilmay waaye hoggaanka amnigana way ku fashilmeen marka taliyayaasha heer qaran ayay hoos tagaan ayagana waxaan karnaa dadkan maalin walba annaga ma dhihi karno shaqooyin kale waaweyn oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaa niman maanta oo dhan amni gobol ka shaqeeya maalin kasta hanaga la bedelo waxa laga qabto ma dhihi karnee inay action point u qaataan arintan meel aan laga qabo karin intaysan gaarin waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabo adag ay ugu qaadaan ay isku noqdaan sida ka warqabtaan qoryooli dhacda ka dhacday gabar la dilay isla markii ninkii dilay waa la soo qabtay gobollada dalka bay dhabo kale kiisano kala dhacay isla markii waa la soo qabtay kismaayo saasoo kale galmudug saasoo kale buntuland saasoo kale isteediyada dhan saana loo soo qabtaa gobolka banaadir maxaa loo soo qaban leeyahay fara ku gudan weena fashilmeen kuwaasna inay amniga sii hoggaamiyaan waa wax aad iyo aad anaga ceeb noogu ah mudana gudoomiye idinkoo sharfan
waxaan rabnaa inaan waajibaadka naga dastuuriga gudanno hay'adaha amniga aan mooshin soo qorno aan hay'adaha amniga inta halkan aan ugu keento aan su'aalo weydiino kalana xisaabtano waa mahadsantiin سلام سومالي بانك وحو أذيق مشار بحين تكسو كرديها بعصب و أونلاين إي بيرول وحو كوف الضينة يا إن أتسي أونلاين كو بحيسو مشارك الشقالة هاقا كاسو كو أغلانا يا إن أتسو دير توميل كاستيو دا دونك كجوكتو سلام سومالي بانك وحا كاقو آنينو كا عاويو ويرق نماد أغوان أكسان إي سورتا قلقا إي بنجيه دا عالميقا إيادو أذيق إي بيرولو كمي ديهاي كو أغو مهمسان إي وبنجيه بحينايو